kulankani oo habeenimadii xalay ka dhacay xarunta jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku kulmay maamulka sare ee jaamacadda Alfa, ardayda jaamacaddaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Lincoln ee waddanka Malaysia oo dhawaan heshiis dhanka waxbarashada ah u dhaxmaray jaamacadda Alfa. Kulanka gudoomiyaha jaamacadda Lincoln iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Alfa isku arkeen ayaa waxa ka qayb galay ardayda jaamacaddaasi qaar ka mid ah. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu ka hadlay heshiiska dhanka waxbarashada ee dhaxmaray jaamacadda Lincoln iyo Alfa University. Maxaa nahdaa digriga koowaad oo bachelor science ah oo bachelor ah iyo maxaa nahdaa digriga labaad oo master oo waxa weeye faculty kala duwan oo jaamacadda ah. Marka waxa weeye taaniskaasi oo ah mid aad iyo aad u qaali ah, waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan idinka iyo inta qeyrkiina ee reer Soomaaliland. Waxa weeye waa certificate caalamiya oo matal ama Yurub ama Mareykan ama Australia meel kastoo caalamka aad tagto ka shaqeynaya ayaa lagu siinayaa si ugu dhaqsaha badan. Qaabka maxaa lahdaa loo gelayo jaamacadda loo soo gelayo iyo qaabka waxbarashadu ay noqonayso iyo waxaasoo dhanna waxa weeye waa kolley waa laidiin faahfaahin doonaa insha allah haddii la yidhaahdo. Waa waxa weeye ninkii doonaya second degree ama masteratka iyo ciddii doonaysa bachelor inay bilowdaba. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Lincoln ee waddanka Malaysia, waxaana uu sheegay jaamacadda Alfa inay la galeen isfahamka ku saabsan wada shaqeynta dhanka waxbarashada, iyadoo xiriirkaasi uu sahli doono in ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ay sidoo kale wax ka baran karaan waxbarashada sarena ay ka sii wadan karaan jaamacadda Lincoln ee waddanka Malaysia. We have signed an MOU with Alfa University College and Lincoln University College. Sidoo kale waxaa halkaasi mas-uuliyiinta su'aalo ku weydiiyay ardayda jaamacadda Alfa su'aalaha soo ku qotomay dhinaca waxbarashada iyo fursadaha ay u saabixi karto heshiiska labada jaamacadood dhexmaray.